بارتي لبعض إن شاء الله تعالى maanta guda galaynaa ee ku saabsanaa fikradda ganacsi amba qaabka ugu wanaagsan hadday fikrad ganacsi ay kugu soo dhacdo aad hal safxada ugu qori lahayd wax kasta adoo safxada ku soo koobaya hadday tahay customerka mushkilada xalaynisid qaabka maartay lacagta uga sameyn lahayd iyo qodobadaas oo dhan Bارتي labaad in sha Allah ta'ala wuxuu ku saabsanaanayaa laba qodob oo aad iyo aad muhiim ah kadibna in sha Allah waxaan isla eegi doonaa shirkadaha waaweyn iyo businessyada waaweyn qaabka ay business model canvas-ka ay uga faa'iidaan qaybtan sii wada doono waxa ku saabsan tahay number 8 oo ah key resources amba key metrics taasina waxa ku ictimaadaysaa tusaalahan ka soo qaadanay hadii meel dharka iibisa aad ugu tala gashay dumarka iyo ragga iyo ciyaalka inay ka adeegsadaan resourceska mashruucaaga ku saabsanaanay waxay ahaan karaan dadka u keenaya alaabaha aad iibinaysid haday tahay kabaha mariyaha iyo waxyaabaha kala duwan marka qodobka waa qodob muhiim ah oo ay tahay inaad ku qortid alaabaha iyo waxyaabaha aad iibinaysid kala duwan meeshad ka lahayd haday tahay supplier amba cid ku keenayso oo dalka gudihiisa jooga amba hadii aad soo waaridaysid dabadda ay joogaan dadkaas qodobka sagaalaad waxaanu kaga hadli doonaa wax la yiraahdo unfair advantage taana waxay u dhigan tahay customer relationship calaaqada aad la yeelan doontid customerkaaga calaaqadan waxa looga jeedaa qaabka aad u sameyn lahayd calaaqad wanaagsan haday tahay mar walba adoo soo dhaweyn wanaagsan uu customerku ka helayo iyo waxyaabo kala duwan oo aad u sameyn kartid customerkaaga sida discounts amba alaabaha ka dalbadan adoo u geenayo guryahooda oo delivery free u sameynaya iyo qaabyo kale oo kala duwan taas oo mar walba aad doonaysid customerkaaga meheradaada amba online businesskaaga ka ganacsanaya mid uu happy ku noqdo uu raali ku noqdo oo mar walba aad adigu noqotid optionka ugu horeeya ee number 1 ka ah ee markuu wax u baahdo uu mar walba adiga kugu soo laabanayo tusaale waxaan ka soo qaadanaa shirkadda YouTube-ka qodobadan aynu ka soo hadalno dhan part 1kii iyo part 2ga marka la isku soo duduubo waxa soo qodob aynu ka hadalnay qaabka ay uga faa'iideystaan aynu hadba dul istaagi doonaa insha Allah tacaala qodobka ugu horeeya hadaan ku bilowno customer segment customerka ayagu marka target gareynayaan waa customer aad iyo aad u fara badan maadaama internetka ay ka shaqeynayaan oo shaqadooda ra'iisiga ay tahay soo gudbinta muuqaalada kala duwan ee YouTube-ka marka dadka ayaa target u ah ayaga iyo dadkaas oo dacaayadaha ay u soo gudbiyaan oo hadhowna lacag ay ka sameeyaan qodobka labaad iyo qaabka customerka ay calaaqad u la yeeshaan waxa kamid ah muuqaalada ay dadku ay jecel yihiin ee kala duwan halkaas oo ayagu ay dadka channels u furayaan oo dadka muuqaalada sameeya channels ay siiyeen si ay ugu soo gudbiyaan dadka waxay jecel yihiin dadku qiimaha amba value-ga ay u soo kordhinayaan dadka hadaba maxay tahay in dadka muuqaalada sameynaya halka ay siiyaan xorriyadooda iyo ra'yigooda iyo qof walba halka uu ku soo gudbiyo wuxuu jecel yahay asagu amaliyada kale ee saamaxaysa in dadkaas ay ka faa'iidaana waxa weeye dadka muuqaalada sameynaya YouTube wuxuu saacidayaa in dadka muuqaalada ay sameynayaan in cid walba ay gaadho oo labada dhinacba ay u noqoto amaliyad ah win-win wax la yiraahdo key activity amba solutionka ay xaleynayaanna waxa weeye in dadku ay muuqaalo far badan ay daawadaan iyo in halka ayagu ay sameeyaan dacaayadaha oo kadibna dacaayadaha ay ka faa'iidaan key partner shurakadana YouTube waxay leeyihiin had iyo jeer dadka muuqaalada sameeya iyo shirkadaha waaweyn ee muuqaalada ayaguna sameeya amba media companies loo yaqaano cost structure lacagaha iyo kharashaadka ka baxaysa YouTube-ka waxa weeye inay serveradii daatooyinka iyo fiidiyooyin dhan centerka ah ee saacidaya inuu store gareeyo amba meel ay ku save gareeyaan waxan iyo qodob kalena waxa weeye platform development oo marba halka ay update iyo waxyaabihii maartay ka qaldan ay ku hagaajiyaan marka labada shay ay had iyo jeer ay lacagtu kaga baxdaa revenue stream hadaynu eegno amba qaabka lacagtu ay u soo gasho waa laba shay midna waxa weeye free dadka lacagaha sameynaya muuqaalada maadaama free ay u soo dhigayaan YouTube-kana waxay saacidaysaa halka ina muuqaalada far badan ee la daawado inay dacaayada ay dul saartaan oo halka ay ka faa'iidaan dacaayadaha iyo shirkadaha waaweyn ee u imanaya ee dacaayadeysanaya alaabahooda channelska hadaynu ka hadalno channelska waxa looga jeedaa qaabka ay u galayaan suuqa galisa suuquna waa very easy waxay u baahan yihiin inay sameeyaan website sida www.youtube.com iyo mobilada inay u sameeyaan application iyo website-yada kale ee kala duwan inay access ay siiyaan si muuqaalada YouTube ku jira ay dadkaasi u daawadaan oo aanay ahayn qasab inay soo galaan YouTube si ay muuqaalada u daawadaan qaybta key resourceska ee YouTube-ka hadaynu ka hadalna ee ugu dambeysana waxa weeye search-ka taas oo haymanad weyn ay ku leeyihiin oo aad iyo aad u saacidaysa in businesskooda uu mid wanaagsan u noqdo iyo algorithm-ka oo saacidaysa mar walba dadka content-ka ugu wanaagsan muuqaalada wanaagsan soo gudbiya inay mar walba ay u ahaadaan topka oo mar walba dadku ay daawadaan YouTube-kana lacag fara badan ay uga sameeyaan oo sidan sheegay oo qodobadii hore aan ku sharxay ah mar walba muuqaalku uu noqdo successful oo la daawado
lacag fara badan ayaa qofka muuqaalka sameeyey uu ka sameeyay youtube-kana lacag fara badan bay ka sameeyaan oo muuqaalada la daawaday wax soo saarka dacaayadaha ay iyaguna ka faa'iidaan. marka waxaan odhan karnaa key resourceska amba waxyaabaha ugu muhiimsan ee saacidaya youtube-ka inuu hirgalo mar walba oo platformyada kala duwan uu ka wanaagsanaado waxa weeye searchka, waxbaadhka iyo algorithmkan iyaga lacagta u soo saaraya.